advice ka la siiyay la yiraahdo social isolation waxay ka mid tahay waxyaab runtii because xanuunku waa xanuun cusub waa xanuun fidaysa marka sida laga hortagayo ayaa iska adag waayo daawo ma leh talaal ma leh marka maxaynu leenahay maxaa optionkeena maxaynu leenahay choice wuxuu noqonayaa faraheena aanu maydhno aynu iska ilaalino dadka aanu kala fogaano si aanu xanuunka aad u fidin marka qofka imaka dawladdan Ingiriiska waxay yiraahdeen qof walba gurigiisa ku ekaado guriga joog adoo wax muraad muhiima mooyaan uma bixi karaysid yani cuntadaada soo qaabanaysid hadaad internetka ka dalban karaysidna taasa ka fiican adoo soo eega qof waayeela oo u baahan daawooyin ama wax ama adoo shaqo tagay hadaad shaqo tagaysidna waqtiga ay dadka ku yar yihiin bax marka waxa saa loo yiri si aanu xanuunka aad u fidin waayo marka la eegay viruskan waxa la ogaaday qofkii ku dhacda qiyaas ahaan wuxuu siinayaa 3 qof oo kale hadaad gurigaaga joogtid laakiin gurigaaga ma dhaafayo hadaad is ilaalisid marka saa awgeed baa la leeyahay guriina hala joogo